waxaan u socdaa meeshii xaaladdu ay ka dhacday maanta ayaan u socdaa xaaladdan eegayaa maanta balse u dhacday iyo hawshu sida ay tahay waa meeshii ninka lagu dilay shalay ayaan rabaa bani waan soo indheendheeyo xaaladdu siday tahay iyo shalay waa ogeyn xaaladdu waa xumayd bal maantaan soo eegayaa xaaladdu siday tahay waybaad soo eegtaa aan ka war doonnaa bal dadkii iyo ummaddii shucuurta ummadda marka waa soo indheendheynaynaa ninka halkaas sii socdaana waa cali xaraare isna halkaas sii socda waxaanu fiirinaynaa meeshii lagu dilay bartii madaxa laga qabtay ayaan rabnaa inaan soo fiirino soo eegno xaaladdan aan soo ogaano dad badan baa jooga oo madow iyo caddaan bay isugu jira ummadda meesha degan isugu jira si aad ka war haysaan ninkii madaxa kaga istaagsanaa si degdeg ah loo soo xidhaa la yidhi waymu yimaadaa cadaaladda cadaaladda ummaddu cadaaladdu waa sidaas hadday soomaaliya ahaan lahayd qaar baa taageeri lahaa reerkiisa oran lahaa wuu saxsan yahay ninkaa inuu madaxa kaga istaago ahaa anugu aqaanaa soomaali cadaaladdu markaa waa sidaa weeye cadaaladda qofka cadaaladda in la horkeeno cadaalad darradu ma fiicna meel kastaba ha ahaatee marka halkaa lagu boogsan yahay waa halkii ninka lagu qabsaday oo madaxa lagaga istaagay waa meeshaas weeye meeshii dukaankaasoo hoostiisu ahayd meeshaa basku istaagan yahay waa ka halkii bartii madaxa lagaga istaagay hortan waa xanaaqsan tahay dhiigga ku kacsan waa kacsan tahay horta aad ba u kacsan tahay dadkii waa joogaan dadku inkasta yar yihiin haddana waa la joogaa waa la buuxaa aad baa loo buuxaa waa la joogaa markaa meeshaynu tegaynaa meesha madaxa lagaga istaagay baynu tegaynaa waxaa lagu qorqoray waad ujeedaan qoraal marka waa kaasaa meesha halkaas ahayd meeshii madaxa lagaga istaagay halkii la seexiyey halkaasay ahayd bartaasay ahayd bartii la seexiyey halkaasay ahayd meeshii madaxiisa la seexiyey lagu diray loofba lagu qoray waa meeshii la seexiyey wey halkaa ninkana waa cali xaraare weeye afku soo duubtay afku inoo soo duubtay kaa waxa loo dhigay waxaasaa la dhigay alaabtaasoo dhan baa la dhigay ubaxyada iyo sayman iyo waxyaalaha la dhigay waa kaa meeshii ninkaas lagu qabsaday marka sharcigii farow ka baxay kaa waa kaasaa dukaankii iyo ceryadii dad aad fara badan baa jooga haye cali haye waa arrin aad u foolxun wey halkaasaa lagu dilay ninkaas ruuggaa lagu hayay ayay noqoto soo bax weyn ka dhacay ka meeshan miisiguna waa dheer yahay waad u jeedaan dadkii yaa waliba qadaa la doontay xilliyadii qadada weeye hadda qadaa la raadsaday waa laysu soo laabanayaa waa laysu soo laaban doonaa dadkii intii badan qada iibsadeen waa maalintii labaad ay socoto hawshani mar dhow farahay ka baxaysaa marka laysu yimaado xalay gawaadhi badan baa la jijabiyey gawaadhi badan baa oo booliiska hadda ma joogo gaadhi booliisa meesha laguma arki karo waa la jijabinaya haddii la arko yaa adiga arka waa la fadhiyaa waddadii dhexdeedii baa la fadhiyaa
waddadii dhexdeedii baa la fadhiyaa waxaa ku tusaysaa shucuurta dadka inay ka cadhaysan yihiin caddaan iyo madow waxa kulmisay cadhadan ayaa kulmisay wax booliisa laguma arki karo halkan haddii lagu arkona waa dagaal markaa dadka keliya jooga shacab keliya jooga booliisku hadday soo maraan jidkan waa la dhagxinayaa waa la gubayaa gaadhigaa lagala degayaa marka waxay ku tusaysaa amnigii mufraa ka baxay marka wax booliisa ama wax dawladda ka socda ma soo geli karo mar hadday sameeyeen waayo dadku waa cadhaysan yihiin markaa dadku shucuurtooda ayay muujinayaan waxayna ku muujinayaan xaqdarada jirta soomaaliduna xaqdara u helisaa dadkuna xaqdara ka soo horjeeda caddaanka iyo madowga waxa isu keenay gaalka iyo muslimka waxa isu keenay xaqdaradii dhacday ee lagu dilay ninkaas ayaa isu keenay soomaaliduna hadda maanta waxay oran lahaayeen bagaa loo dilay sax baa loo dilay maanta oo dhan waa ku warwareegi lahaayeen adiga arkay caddaan baa jooga madow baa jooga akhdar baa jooga buluug baa jooga waa kala diin waa kala dhaqan waa kala luqad intuba marka xaqaasaa loo dagaalamayaa iyo waxyaalaha ka jira dhibaatada ka jirta waxaa ku tusaysaa waddooyinka waxaasaa lagu qoray waddada tan waa xidhantahay waa Chicago wey waa waddo xidhan wey waddooyinka waxyaalahaasaa lagu xidhay wadiga u jeeda waxyaalaha lagu qoray wadinka u jeeda caddaankaaba u badanba madow iyo caddaan baa laga soo qayb galay wadiga u jeeda bartii lagu qabtay wey halkaas waa bartii madaxiisa la saaray marka waa kaasaa ka hadda mar dhow waa la iman doonaa qof waliba waxuu ku qorayaa qof waliba kelmaddiisu ku qorayaa isagoo muujinaya markaas cali xaraare la kacay isaga cali xaraare ayaa isna muujin doona marka waddada lagu qorayaa waddada dhexdeeda lagu qorayaa waa muujin doonaa sidaasuu muujin doonaa qof kasta waa ku qorayaa qof kasta waa ku qorayaa markaa u jeeda yaa markaa u jeedaani cali waa isna shuruucdiisa muujinaya cali xaraare ku qoray magaciisa ku qorto qoray cali xaraare magaciisa waa jecel yahay magaciisa ku qor soo maarti yaa markaa u jeedaani qof wale wuxuusa ku qoranayaa wuxuu rabo ku qoranaya qof kastaba magaciisa markaa dadka u jeedaan streetku waa xidhan yahay wax allaaliyo wax booliisa soo mari karaa taas waxaa ku tusaysaa shacabku adiga arka haddii soo maro wixii shalaa dhacaya cadhaa dhacaysa gabartan waa xanaaqsan tahay ragga xanaaqsan bay ku jirto aad bay xanaaqsan tahay yaa aad bay u cadhaysan tahay oo jeedaan waa cadhaysan tahay inkana faras buu wataa isagu ma neefsan karo ayuu ku dhawaaqaya nadaga kelmadda ma neefsan karo oo ninkii markii ugu dambeysay oo hadalladiisa ka mid ahaa ayaa lagu dhawaaqayaa yaa icaawi ma neefsan karo ayaa ereydaasaa lagu dhawaaqayaa waxaa jooga dadkiisii faamilgiisii waa jooga yaa ma neefsan karo gabadha tan xanuunaya wax sii inaad boo maraardila gabadhii weeye telefoonka haysatay adoo wacaysi weeye oo jeedaan kelmadaasaa lagu dhawaaqayaa kelmadaha ma neefsan karo halla i caawiyo yaa I can breathe yaa marka waxaa weeye qof kasta waa ku dhici kartaa
oo ku nool Mareykan qof kastana waa noqon karaa qofka ay saa u galeen marka in laga dhiidiyo oo qaladka aan la qaadan ayay ummaddaas isugu yimaadeen ummadeenina waa taqaanaa ninkan faras isagu wata faraskaas isagu ku tolobisiinaya faraska adiga arka ummadii saasay kawliba hadda wala kala maqay mar dhaw la soo geliya qaylada dhaxaysa sawaxan ka dhacaya wadu deeshaan marka waa rugtii ama meeshii lagu dilay wala isugu yimi halkaas ilaa shirkii baa la joogay meeshaas waa meeshii madaxiisa la saaray ayaan intusi doona meeshii madaxiisa la saaray waxa la keenay ubax waxa la keenay waxyaalo fara badan ayaa qof wala wax keenay وكاسا برتي لو قبتay halkaas madaxiisu jiifay halkaas way madaxiisu meeshii jiif madaxa meesha ku hayeen waa kaas walkay ku dileen walku ninkaas ku nafwaayay way oo ilaa intii qaylinayo lahaa laga qabto iga soo gaadha ma neefsan karo waad arkaysaa halka way dukaankaas u dhawaa dad badan meesha waa joogeen marka dadka shacabkaasi isagana maanta wuxuu maayir ku dhawaaqay in la soo xiro afar bay ahaayeen mid ka mid ah kii isagu markaa madaxa kaga taagnaa in la soo xiro oo jeelka la keeno ee maxkamadda ay sarkaan cadaaladana uu feesgareeyo waayo qofka cadaaladiisa lagama qaadi karo si kastuu gilti u yahay way cadaaladda uu maraa si markaa loo helo cadaaladu isaguna u helo dadka uu dhibaatada u geystayna u helaan laakiin walaalkay weeyaan in adeerkay weeyaan waa saxsan yahay reer hebel weeyaan waa saxsan yahay anaga xunal kama qaadi kara landheeraanu nahay cadaalad ma aha marka Soomaaliya ku cadaalad barta qof kasto cadaalad ka fogaado in cadaalad la keeno marka anigu hadda waa ka yimi waa wadada dheer wadada gaawada ma marayso maanta iyaga loo xiray wax booliisa iyo wax sita security iyo wax shaati dawladeed sita haday halka yimaadaan iyaga yaqaana waa dagaal waa lagu mabaya caadi baa loogu kacaya والله دغالمaya sharci halkan hadda ma yaalo marka insha Allah intaas aan rabnay ma la wadaagno in soo waxyaalaha cadaaladu ku fiican tahay dadka Soomaaliya jooga dadka qabiilku madax marayo meelahan jooga hada jeer ka taliya cadaalad hadii aad maqashaan qof baa la dilay bagaa loo dilay because waxa uu sameeyay Soomaalidu iyaga ayaa markii maxkamad ku saaraya cadaaladu waa fiican tahay cadaaladiina hay jeer laga hadlo waa fiican tahay cadaaladu qof kasta oo fiican tahay kama dad Soomaaliya ninkaas saa ku noqon lahaa dad badan baan ogaan lahaa oran lahaa waa saxsan yahay saa loo galo waa isaas u yimay iyo aan meesha joogin goobtan joogin laakiin waxa weeye waxa ku fiican tahay wax kasta hadda waxa weeye baarac waxyaalo badan baa adduunka hadda ka socda marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida ay nabadgelyo Soomaali Maryoole anigu waa Mr. Duale shacabka maanta arintaas aan ugu warramayay hadda waa ka yimi marka insha Allah mar kasta baa laga foga joono insha Allah kula galabtan ku soo noqon doona markay soo yimaado hadda qada la kala aaday in xoogaa ay joogta berito cagba hadda waa la lugeynaya meelaha booliska iyo meeshu ka soo jeeday ayaa la tagi doonaa si shalayto adigu shalay faray ka baxdo xoogaa anigu markay faraa ka baxdo waa baqay iskaga yimi laakiin markay baash xoogaa iska fiican tahay iska joogaan way aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad